qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarka madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayay ay ku tageen dalka Mareykanka xilli xaalado abaareed oo qalabsani ay ka jirto gobollada bari ee Soomaaliland oo kuwan shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya. Safarka madaxweynaha iyo wafdiga culus ee hoggaaminayo run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waa safar taariikhi ah. Madaxweynahana dee dalka baynu u dooranay inuu madax inoo ahaado, doorasho salmiye buu run ahaantii ku yimi, inuu mar walba eego hanaankeenna iyo halka dee tabashadeenna ku jirtona waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay marba dalka uu baxayo ee uu inooga doonayo danaha inagaga xidhan, waayo caalamka dee ka mid baynu nahay, ictiraafya inagaga maqan, horumarna inagaga maqan. Marka aad iyo aad baan run ahaantii taa ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa cariga Mareykanka, inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, weliba jaaliyaduhu. Waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka oo safarkiisa hambalyeynaya, waa arrin masiiriya oo qaran. Run ahaantii safarka madaxweynaha iyo waftigiisu ay u baxday iyagoo aan xisbiyo kala ahayn, wejiyo gaarana aan kala ahayn, inay madaxweynaha si wanaagsan u soo dhaweeyaan baan run ahaantii ugu baaqayaa. Midaan ka codsanayana maaha madaxweynahoodu imanaya inay dee si wanaagsan oo qurux badan u soo dhaweeyaan, maadaama uu yahay mas-uulkii dalka ugu sarreeyey. Aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soo dhaweynta lagu sameynaya dalka Mareykanka waa ictiraafka oo muuqda. Aad iyo aad waxaan leeynaa jaaliyadda reer Soomaaliland, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka si wanaagsan oo hufle iyo wanaag leh, halagu soo dhaweeyo. Waan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarka uu Mareykan ugu baxay madaxweynuhu iyo dowladda kaabishayba. Annaga oo 91 ka go'nay Soomaaliya, oo nalayaa dowladda Soomaaliland, oo lacag leh, oo dowlad leh, oo askar leh, oo aanu dowlad dhisannahay, Soomaaliya lacagba ma leh. Soomaaliya waanu ka go'nay, Soomaaliland baa nala yidhaahdaa. Ku hambalyeynaynaa dowladda kaabisha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakaysan mudan Muuse Biixi Cabdi wuu ku mahadsan yahay. Jaariyaddu kaabisheyna oo soo dhaweysayna way ku mahadsan tahay. Waxaanuna leenahay caalamka anagu u sheegaynaa inaanan Soomaaliya ahayn, Soomaaliland nala yidhaahdo. Calan iyo lacag noo gooniya iyo maamul noo gooniya aanu nolnahayo, baasaboorka laguba dhoofay dee oo caalamku arko. Mareykankuna waa ku mahadsan yahay, dowladaha kalena warana xaasidiina sidaa Mareykanka. Raaca baanu leenahay dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay waa sacabkaasoo timo ka soo baxaan inaanu Soomaaliya noqonno oo calankaa qaadanno madow nala ku leeyay ma qaadanayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha, maadaama lagu soo dhaweeyey Mareykanka. Mareykanku waa waddan weyn, waxaa laga yaabaa in lahay aqoonsigii noogu suurtageliyo. Madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayana waxaan leeyahay guul, insha allah guul baad ka keenaysaan. Jaaliyadana waxaan leeyahay sidii looga bartay jaaliyadaha Soomaaliland inay aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyn doonaan si meeqaam sana leh madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaan leenahay nabad ku taga, nabad kusoo noqda idinkoo guura. Waxaa la socda weliba madaxweynaha ganacsato waaweyn baa la socda, sida Dahabshiil iyo Anaawi Siciid. Waxaan leeyahay waxa weeye waa guul baa ka dhalan kartaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay isagii waftigiisuba. Aad iyo aad dalnahay bulshada reer Ciirgaab, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna madaxweynaha safarkiisa Mareykanka waa gambaba. Kasta oo danaynaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo beryahanba xawli dheeraad ku soconaysay, taasoo ku burburayaan asnaamo fara badani. Safarka madaxweynaha wuxuu burburinayaa asnaam fara badan.